يصير واحد كويس ولا وين يأتي لفيش قرار كجمهوريد الصومالي لأن واحد نغور بحيث مشروع عني ما أنت كلو ريتين هيا دا إس ليف وحها وكو قبان كرو قرن هانا ينقصه وكرن كريو سعد أهد بضاق ما شنت هذا يأتي لفيش قرارك حالك واحد نمشوقنا لو ريه جدا قاديد كا الصب قاريقا أهد كوي وحو سمين دونا إن ريهابيليتيشن وكو سمينيو أما كابت iyo qurxin buu sameynayaa dariiqada googo'ay ee rabar buu sameynayaa marka waxay go'aan ayuu marka ay soo dib u qodo xagaajiyo ayuu daamurti iyo macdhagaxii macaljaygii buu saarayaa wuxuu ka dhigayaa sidii inagu aynu gacanta ku sameyn jirnay si aad uga wanaagsan buu sameynayaa gaarigaas baahi badan baan u qabnay sidoo oo kale wixii gacanta lagu qabanay compressor-adii iyo qalabkii baan noo keenay maanta oo nagu wareejiyeen SDF baan noo keenay sidoo hore sanad baan noo keenay waxaan ka dalbannay intaa in ka badan baan ka dalbannay inayna soo gaarsiiyaan laakiin gaarigaas waxaan rajo weyn ka qabnaa wadooyin badan oo dalku leeyahay burburay inay dib uga qabto waayo laamiyadeena mar ama dariiqadeena markaan dhisno waxaan ku qasbanahay wixii soo gaaray cilad ama da'du ha keento ama gawaarida culus ha dulmaray ha keenaan ama biyuhu ha keenaan hadduu nabar soo gaaro dhaqso ama damage-ka in loo daweeyo oo aynu dhaqso oo mataqaana ribeer garayno ayaa ku qasbanahay si aan laamigaas looga guurin marka dambe marka ilaahay baa mahadis kale qalabka waanu helnay waxaan rajaynayaa kasoo basan doon mar dhow haddii ilaahay raado aan mamadu badan baa ku jiray intaana hore ay xukuumaddu aanay u hirgelin haatan waa la arkayaa qiimaha ugu leeyahay qaran ahaan maxaa uu kaga duwan yahay badlada markii la aasaasay haatan oo aynu arkayna waxyaabaha SDF oo qarankan u qabtay waa horta waxaa la aasaasay waa 11 sano ka hor ayuu soo bilaabmay 12-kii uu soo bilaabmay lacag aad u xoog badan kow soo qaaday iminka mashruuca biyaha ee Hargeysa oo kale hay-adda ay waddo wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale lacagta ugu badan baan u gelinay maantana midhihiisu waa la hayaa iyo quruxda iyo wax ka muuqda iyo shaqada ka socota biyaha boorim oo kale waxaa ka socda ka arkay mashaariic badan oo beeraha ah oo ka socda meesha la yiraahdo Oodweyne iyo waxaa inoo soo dhammaystirmay mar hore isbitaalada waaweyn ee ku yaala Lascaanood iyo Ceeregaabo iyo Boodhiga Dayaxa waxaa oo dhan waxaa laga dhisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland mashaariicda socota iminka waxaa ugu weyn dariiqa u dhexeeya Murco iyo Berbera oo runtii iminka kala badh aan marino Sheekh ba aan soo dhaafnay afar biriisho culus aan hagaajinay marka runtii mashruucan waxaad u malayn kartaa inuu yahay mashruuca inoogu culus ee dalka inuu yaalo uguna qiimaha badan leh si nadiifa oo transparency iyo hufnaan ku jirto oo aan malmadow lahayn oo sharafeed baan ku wadnaa codsiga wuxuu badan yahay marka iminka mar kastaba inaan ku codsanno dowladahayna kaalmeeya afarta ah inay kaalmada ayna siinayaan loo soo kordhiyaan si dalku horumar waara uu u gaaro.